Well, and I universal Quran lah kuel. Universal Quran lah kuel. Universal Quran lah kuel. Umurti adun ya akhir lah sakhir. Gobtan ayah ah gob anti lugu jirai bisha barakaisan erhabadan lugu afurun ayah illa afar bakol oqof o isugu jira. Dad dan yar ah iya wali ba dalan yara wax kubarata. Misajiti da kuya la magala da bayda ba kuwa soan haysan. Mela ay ku afuran maanta waxa loo qaybiyay dharka ciidda waxaana ku deeqay dad muxsiniina oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa kuwaasi oo aad uga qayb qaatay qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada baydhabo oo ka soo qayb galay qaybinta dharka ayaa marka hore ka hadlay dadaalka iyo waliba sida ay dadkan u nasiib badan yihiin oo dharka ciidda loogu helay ustaad cabdulfatax walaal susuubi wanaag oo macnamay buuha ajardayna ilaahay urubna ka xisaabadaa waan us oo kale may in kudo ayana in aan faalis ilaahay badi walbalan us oo kale bay dhow ilaahay ma ana ka abuur may waali umta iyo aan fahayaan rasuulka allah ma eray alayhi salaatu wasalaam khayru naasi anfacu naasi yari nabo naaska may khayr badan nankii dadka waltaraw badanoo walan suubiyo may meel are maxamed ibraahim aadan haye anti muslimiin ee dharkumiin gadaagdii aan mahadnagaan gobolkan 29 hamiin ee ka afurni ilaahay miinu waaday khayr sii shaqad fataa dadaalkaas muuji intii muslimiinta ilaahay marshay daafaj ee roogda oo afurkaas inii faraxagan geeg la rooga ka qayb qaaday magaaga isaag maalin suuridii ahaa keda intii sadagumun basatii rasuulullaah waa saabi adaa geeti مراد مراد مسلم إله أول سنين يجين يجين وانتي إله نسي عبد الفتاح شاه حسن أو أها شخص قال أنت أقوى إنك قاتي أفرين تدك كان أفرت بقول الدين يرتاء يولبا بحين تدرك عيدا أو إسق كسو أروري العجها تدك كان برك لو إيبي أيا كم هاد علي دذالك تدك سو ليبتي العجها ما إن ما هذا يعني دمان ولا لها الدنيا ذي ملك استكن أولان أنو لقيب قادة سنتكم أفرين تي ولا لها soomaanay oo aan badan xirta ka baradaw masaajidii cilmiga iyo dad masaakin ee maylana ilaahay subhana wa taala jazidin jinnaka weela geeka may baan fidiine in daalibul cilmigi xirti 29 bar geeka ee laha 4 yaay in dhar ciid iyo isin reedka yaala araga haytaan 400 qof juusta ee dhar ciid la sii lankasta la sii imaamad macawus iyo shaata oo jeebkaana lanku sheegna ilaahay ilbaab dheeli ku sheegni walaala muslimiin ee muxsiniin ee meel badan adduunyada shal roogan sadaqaysadeen maylana ilaahay subxaana wa tacaala walaal qasku aqbala miisaan jo aakhira allahanka kaba umurti adduunyada aakhira allah sakhira mahadna goone asiina fadaane hadii ilaahay era universal tv oo sanadkun niitaageeri kaamiradi oo afjo walaala badan deersiyeen waylana universal kor allah kaweel universal kor allah kaweel universal kor allah kaweel umurti adduunyada aakhira allah sakhir miisaan jo aakhira allahanka kaba madaxdi iyo milkiiliyaal iyo maydar wariyaal iyo kaamirmaanadi iyo kulli cizi isharafa ka ogna ka farxinta dadkan dan yarta ah iyo dhalinyarada wax ka barata masaajidada ku yaala magaalada baydhabo ee maanta dharkooda la siiyay ay waxay ku soo beegmaysaa xilli saacado oo naga xigaan farxadda maalinta ciidda muxuddin xusni universal tv baydhabo